كدي ماركي جودي جدورة شدة برلمان كبنتلان عيشة عيان إن معلمة بريه وكبيعان سجال كبيشة لكوبي تمناد السنة كلا بدو كوني يشني يتبانكا أي مدن عيشة برلمان كصوت دوران دونان دومية حاجة برلمان كهو جامين دونا أي واحد عارين كاس السياسة كلا دوان واحد اللي بلش هذا كونه المجال ده جرو وحرون تبنتلان قار كم إذا شعب كونه المجال ده جرو والله الله يتي في جي إس بي سي أي شيء جاي إن كفر أحسن يهين دورة شدة سوى حنا باق كبيعان مدن عيشة برلمان كبنتلان وأي باقين إن صوت دورتان gudoomiye dalka hoggaamin kara isla markaana cadaalad sameyn kara waxana sidoo kale ay ka hadleen midnimada Puntland qaar ka mid ah bulshada ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen arrimaha gobolada maqan ee Puntland waxaan fariin u dirayaa golaha baarlamaanka ee Puntland waxaan leeyahay waxa idin saaran mas'uuliyad miisaankeeda oo Ilaahay idin kala xisaabtamayo umaduna ay idin ka war dhowrayso waxaa dooratan mid oo shaqeynaya danaha ummada xilna iska saaraya ee tabashooyinka jira waxaan soo dhaweynayaa doorashada la soo dooranayo gudoomiyaha cusub waxaana ka codsanayaa inuu dalka iyo dadka uu dantisa ka raaceen si Ilaahay loo dhaariyay gudoomiyaha cusub waana soo dhaweynaynaa golaha baarlamaankuna talada ay gaareen dawladdu waa taageersantay booliska waa taageersanyahay anaga ciidankii booliska oo dadkii shacabka u shaqeynayaana waa taageersanahay annaguna gudoomiyaha ay doortaan waa soo dhaweynaynaa kii meesha ka tageena waa sii dhaweynaynaa waxaan aad ugu faraxsanahay doorashada biri hadii aan leedno ka dhici doonta caasimadda Puntland ee lagu dooranayo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland waxaan u rajaynayaa in ay xildhibaanada soo doortaan mid anfaca dalka kana samata bixiya xaalad walba ee dalka ku safsanaato gudoomiyaha baarlamaanka Britain soo dooranay waxaan leenahay in uu san la safan madaxweyne isaga oo gudoomiyaha baarlamaanka in uu san la safan baarlamaan qayb kamid iyo gurubaysi in uu san ku shaqeyn reer in uu san ku shaqeyn qabiil in uu yahay shakhsi Soomaaliyeed oo state Soomaaliya ah gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanka Britain soo dooranay waxaan leenahay sagaalka gobol ee Puntland ee dastuurka idin ku qoran inta idin ka dhiman waa garanaysan انت إلين كلمة وين هالشعب اللي بان محمد احمد ابراهيم اللي بان عبد الحكيم دو بداريت يا اللي بان محمد عبد الحاشي او هري وصو نقضي قدوميها برلمان كبنتلان اي صدح دا مشرح كل والله ميدونا حلكا قدوميها برلمان كبنتلان او معلمة دبريا لو بلنسان يهي ان مدنياش برلمان كوي قدومية عصب وصو دورتان كدي مركو حلكا سيسكا عسلي قدوميه هوري سعيد حسن شريق عبد الرشيد بشير محمود تي في اي عبد اس بي سي جرو